een halkan waa iskuulka lambar 4 ee magaalada Muqdisho ee saad u jeedaan waxa soo buux dhaafiyay een ciidamo boolis ah iyo lamaha amaanka ee saxafada halkan ay ku sugan tahay een waxa ay hadda xabada ka socotaa een gudaha Hotel Afriq ee magaalada Muqdisho halkaas oo la sheegay inay ku sugnayeen masuuliyiin ka tirsan dawladda een koox ka tirsan al shabaab een ayaa gudaha u galay hotelka een kadib markii ay adeegsadeen een qaraxyo een saad aragtaan een hadda qacaas waxa uu ka socdaa een waa gudaha hotelka een waxana hadda hotelka gudihiisa ku dhex dagaalamaya een kooxdii soo weerartay hotelka iyo sidoo kale een ciidamada een booliska een gaar ahaan kuwa xarun cad iyo booliska kale ee dowladda waxa halkan ku sugan een gaadiidka gurmadka degdegga saad u jeedo halkaa waxa ay soo qaadayaan dadkii ku waxyeeleeyay halkan wixii faahfaahina halkan kala socda university.